سياسي رشيد معلن او كميدا سياسيين توغو عانسان سومالي لان اسلامار كان مدوين كو دنبيي كو سوغنا دلك قدهيسا اهنا مرشح دهگان دورشادا قولاها ديگان كدقمدا برعو ايا كرمير كو سميي واتيغي لباد اي قادشادا كاركو عود بحنتا كاس او لغو ريباي قار كميدا قوبوها قوبال كتوغ ديرا مرشح رشيد معلن ايا انتو كو قده تيري كرمير كاسي وحاوور بحنا كدهيستي مراقبين تا ايا كو هولانا بحنتا كاركا عود بحنتا waxaanu ka dhageystay warbixin ku saabsan habsami socodka kaar qaadashada ugu dambeyntiina siyaasi rashid macallin waxa uu shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhexe ee xisbiga mucaaradka ee wadani uu ku leeyahay gobolka Togdheera waxaanu bulshada ku goobaabiyay inay qaataan kaarka codbixinta kaas oo uu sheegay inuu muhiimad weyn u leeyahay gobolka Togdheer iyo guud ahaan shacabka waxaan halkan kala hadlayaa gobolka Togdheer ama degmada Burco dhamaan hantood baan la hadlayaa goobii uu soo marnay kaalki waa turin waxaan rajaynaynaa maanta waalidiin hawl yareeyay goobo kooban baa bahali lagu reebay waa nasiib darro haddii iyadoo wixii meel layna wada keenay aynu kaalki qaadan wayno marka hore waxaan leeyahay kaalka la qaadanaya qofka doonta codee cid doontana oo codee laakiin waa identity-gaagi waa ID-haagi waa wixii ku cadeynaya wixii aad tahay adigu waxaan ogaatay kaarkan ID-ha wax badan baa ku xidhan doona qofku haduu ka fikirayo uu xiliban iyo codeyn iyo wax ka fikirayo maaha uu ka wan yahay waxa weeye waa wixii qofka cadeynaya wixii isaga u yahay waxaan leeyahay kaararkan kuma xidna xisbi kuma xidna wax kale kaararkan waxay ku xidhan yihiin inaynu qaadano oo noqono dad muwaadiniin ah waa ogtiin xuduudadeenu waa free waa ogtiin meel alaala meesha la doono laga soo galaa waa ogtiin maanta cudurrada faafa jira caalamka waxaas oo dhan waxaynu ku xakamayn karnaa markaynu kaararka qaadano kaararku waxa ino suurto gelinaya inaan xuduudadeena xidhanno wixii aan Soomaaliland rahayna ka saaro ama wixii xuquuq lagu leeyahay ka soo baxaan waxan baaq dheer u diraya shacabka tagu dheer waxan baaq u diraya degmada Burco waxaan leeyahay kaarka la qaato kaarka ha la qaato waxaan leeyahay xilibanada u sharaxan baarlamaanka iyo golaha deegaanka waan ogow hawl badan baa ina haysataa waan ogow dib badan baa ina haya laakiin waxaan leeyahay war hal laga hawl goloosay dadku kaarka u qaadan lahaayeen waayo haddaynaan ka hawl gelin kaarka aan soo arkay goob kasta oo aan tago way buuxeen marka waxaan leeyahay laga hawl galo assalaamu calaykum abdirahmaan trike telefish koryaal magaalada Burco